waxaa si rasmi ah magaalada Muqdisho gaar ahaan hoteelka lagu magacaabo Digale oo ku yaala ee garoonka diyaaradaha kaga furmay ee shirka wadatashiga oo isugu yimaadeen ee madaxdi hore ee wadanka iyo sidoo kale ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya shirkan oo ahaa ee shir uu casuumaadiisa u fidiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ka soo qayb galay madax hore oo isugu jiray ra'iisul wasaarayaal gudoomiyaal baarlamaan iyo sidoo kale ee rag madaxweyne ka soo noqday wadankan sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ee sidoo kale ee shirkan waxa ka qayb galaya ra'iisul wasaarayaashii hore ee wadanka Xasan Cali Khayre ee iyo sidoo kale ee Umar Cabdirashiid Cali Sharmaake Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ra'iisul wasaarihii ee dawladdii ee tan ka horeysay ee ugu dambeeyay ee lagu magacaabo ee ra'iisul wasaare ee Maxamed Xuseen Roble ee sidoo kale waxa shirkan ka soo qayb galay ee Professor Jawaari iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan oo iyagu ee soo noqday gudoomiyaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee runtii shirkan waxa looga hadlayaa ee arrimaha siyaasadeed ee wadanka waana shir wada tashi ah oo siyaasiyiintan ee madaxda ee soo hoggaaminaya iyo kuwa hadda hoggaaminaya ay kaga hadlayaan xaaladaha amni iyo doorashooyinka wadanka gaar ahaan waxa ee farta ee lagu fiiqi doonaa isla markaana ee si hoose looga wada hadli doonaa ee waxyaabihii ka soo baxay shirkii golaha wada tashiga qaranka oo qodobo xasaasi ah ay ku jireen oo la xiriiray arrimaha doorashooyinka ee wasiirka warfafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Daawud Awes ayaa isagu waxa uu ka hadlay shirkan ka furmay magaalada Muqdisho waxana uu sheegay in madaxdii wadankan soo hoggaamisay loo diray casuumadaha ka qaybgalka shirkan qaarkood ay ka cudurdaarteen qaarna ay soo ajiibeen oo ay joogaan oo ay shirka ka qaybgalayaan waxa uu tilmaamay in aysan jirin madax iyagu markaasi diiday shirkan balse waxa uu tilmaamay in ay jiraan madax ka cudurdaaratay iyadoo saacadii la soo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo isagu ka gaabsaday amaba uu ka cudurdaartay in uu ka qayb galo shirkan uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa markii ugu horreysa ayaan filayaa inuu yahay shirkii ugu horreeya noocan ah ee Soomaaliya ka dhaca. taasna waxa ay ka dhalatay dowladda oo doonaysa inay fuliso siyaasadeeda ku saleysan in wada tashi lala yeesho dhammaanba qaybaha bulshada si ay markaasi fikir amaba ay aaraa uga dhiibtaan go'aamada masiiriga ah ee Soomaaliya u baahan tahay xilliga dowladdiska iyo kasamata bixinta wadanka dhibaatooyinkii uu soo maray, ha noqoto xagga dowladdiska, ha noqoto xagga amniga ee dagaalka lagula jiro qawaarishta, ha noqoto dib u qaabaynta dhaqaalaha Soomaaliya, ha noqoto in Soomaaliya ay noqoto dal nabadeed oo dhisan oo siyaasadiisuna ay degan tahay, taas oo sal u noqon karta in horumarka Soomaaliya ay u noqoto sal. Shirkani waxaa ka soo qayb galay oo sidaan idin sheegay uu shir gudoomiyaha madaxweynaha, qaar ka mid ah madaxdii hore dalka madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal hore, gudoomiyaal hore baarlamaan ah iyo siyaasiyiin ayaa wada fadhiya. Waxaana filaynaa in wada tashiyada ay halkaas ku yeelanayaan ay noqon doonaan kuwo miro dhal ah oo markaasi aasaas u noqda in dhaqanka ah wada tashiga uu mar walba noqdo dhaqanka salka u ah in go'aamada siyaasadeed iyo go'aan kasta oo wadankani hore loogu marinayo loo maro. Dabcan horeyna saxaafadda waa lala wadaagay, madaxtooyadana way sheegtay, mar labaadna dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku celinaysaa in dhammaanba madaxdii hore dalka Soomaaliya loo diray maxaa la yiraahdaa casuumado ay ku yimaadaan shirka. intii ogolaatay way timid, inta kalena way cudur daateen iyagoo markaas sababo gaar ah oo markaasi iyaga u gaar ah ay u baaqdeen, laakiin ma jirto wax diidma ah oo kasoo yeera dhammaan ba intii markaasi loo diray casuumada. Dabcan marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda ee dalka waxaa ku jira doorashooyin, waxaa ku jira amni, dhammaan waxaan filayaa in qodobadaasi muhiimka ee masiiriga ay wadankani u baahan yahay looga hadli doono shirkaasi, maadaama wadankan shacabkiisu ay leeyihiin talo amaba ay xaq u leeyihiin inay talo ku yeeshaan go'aamada, waxaa qasab ah in dhammaanba wixii masiiri ah oo ummadda dhan ka wada dhexaysa laga wada tashto. Doorashooyinku waxay ka mid yihiin waxyaabaha ummadda ka wada dhexeeya, amniga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ummadda ka wada dhexeeya. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay u baahan yihiin wada tashi, qayb walba oo bulshadana dowladda diyaar bay u tahay inay la fariisato ayna ka dhagaysato aaraadooda. Waa shirkii ugu horreeyay oo noociisa ah oo ka furma magaalada Muqdisho ama lagu qabto oo dhexmaraya madaxdii hore ee wadanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo si mideysan looga wada hadlayo ajendayaasha qaran ee wadanka. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Digaal.